هذا الشكلان وحي كسوة باللابطي دكتردي فليري أحايد ونينكي دي هوري دقال محكمة ديد يعني لابدو دحي يليب هذا نساسي تاهي يعقوب أيا سوكال لحقالي عمل ليون يعقوب نيكال لغو مقعابو او أهانين آد او ديواتا بادن او هوين فرابادن هور أسو ديواتيي محكمة دانا أي كي يلين دعوة فرابادن او دان والبابا لغا هستي kulantii waxaan wareegsan saaxiibyaal gabi ahaantiinba halkani waa maxamed yubi channel ku soo dhawaada gacmo furan hadii ay maanta kuugu horeeyso channelkan fadlan subscribe ino saar hadii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inagu la joogay waa ku mahadsantahay la joogistaada shirkada aan maanta idii hayo waxa ay tahay ama ay qayb ka tahay sheekooyinka ama warbixinada aan idii soo gudbin jiray ee ahaa dilaaga qarsoon oo ah qisooyin aad u fara badan oo na kamid ah dhacdooyinka caalamka maalmahan dambe aadka ugu xiisaha badan aadkana loo hadalhayo inteeda badan dhacdooyinkan waxay ka dhacaan wadamada ugu badan sida Mareykanka iyo Ingiriiska balse marka sheekadan markan aan idii hayo waxay tahay sheeko xiiso leh oo ka dhacday dalkaasi Mareykanka fadlan sheekadan waad dhageysan doontaa hore u soo dhawow koobkaaga shaahay ku feegan hore u soo qaado teeda kale channelka korba u socda oo ku mahadsantihiin kor u qaadidiina meeshiina ka sii haya share like subscribe ka sidoo kale commentigana fikradihiina kaba marna aniguna la socon doonaa comment walba aad soo qortaan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin haweeneydan aad u jeedaan waa dhaqtarad caan ka ahayd magaalada Houston ee gobolka Texas waxaana lagu magacaabaa Valeria McDaniel waxay xiriir shukaansi la bilaawday nin isaguna la yiraahdo Leon Yaacob oo isna ka soo jeeda isla gobolka Texas haweeneydan waxay u maleeyneysay in ay la kulantay ninkeedii riyada oo ay nolosha la qaybsan lahayd labaduba waxay ahaayeen iskaabulo cusub iskaabulo cusub marka aan ku leeyahay waxaan u jeedaa waxay ahaayeen laba qofood oo horay guur ama xiriir jacayl u soo maray oo ah dad markaas garoobba hore u ahaan jireen markana xiriir cusub sameynayaan balse faahfaahin ku saabsan haweeneydan ayaan rabaa inaad kaga dhaco si aadan marka hore aadan ugu wareerin sheekada oo aad isugu lifaaqan iskuna soo noqnoqonaysa haweeneydan hore waxa u guursaday ama saaxiib uu ahaa oo anug ay u dhashay nin isagu lagu magacaabo Marion McDaniel kii saddexaad ayaa lagu magacaaba ninkaas ayay anug u dhashay dagaal fara badan ayaa labadooda soo kala dhexgalay ganacsigu ka dhexeeyey maxkamad ayuu la istaagay dacwada iyadoo socoto ayaa waxaa dhexda ka soo galay ninkan isaga ah ee Yaacob Yaacob waxa uu ka caawiyay in maskaxda Valeria ay ka saarto furriinka iyo dagaalka adag ee ay kula jirto dagaalka maxkamadeed ninkeedii hore ee Marion Mr. Marion iyo gabadhan waxaa kala dhexeeyay xiriir hore gabarna hore ayay isugu dhaleen sidoo kale ganacsin waa uu ka dhexeeyay maxkamad ayaa u socotay labadooda laakiin iyagu maxkamad u socota Valeria waxay baratay ninka lagu magacaabo Leon Yaacob Mrs. Valeria markii ay ka baqday in maxkamadda looga adkaado oo ay lumiso mas-uuliyadda gabadheeda ee way u dhashay ninkii hore ee Marion ayaa Yaacob oo saaxiibkeeda cusub ah waxa ku soo dhalatay fikrad ama uu siiri xal ayaad u heli kartaa sheekada halka lagu xallin karo Valeria dhibaatada haysata Leon Yaacob gabadhan way isku cusbaayeen xiise ay isku hayeen waana dareemi kartaa laba qofood oo lamaane ah oo markaa shukaansi ama haasaawo uu ka dhexeeyo qofba qofka kale waa uu ka taxadirayaa wuxuu isku dayayaa dhibaatada haysata qofkaas in uu ka maaragtay ka badbaadiyo ama xataa uu garab ka siiyo sidii ugu caawin lahaa taasoo ahayd fikraddii uu keenay in la garaaco ninkan lagu magacaabo McDaniel oo ah saaxiibkii hore ee Valeria oo uu dhaawac culus loo geysto halkaasna lagu dilo sidoo kale sheekada waxaa ku lamaanan haweeney kale oo Master Yaacob iyaduna hore xiriir ula lahayn jirtay oo isna uu doonayay in iyaduna sidoo kale la dhibaateeyo meeshaasna looga taqallusiyo ayuu Valeria ka dhaadhiciyay sheekada haddiina fahantaan filaya Valeria waxaa la rabaa saaxiibkeedii hore in la dilo ninka Yaacob ahna saaxiibtiisa hore in la dilo labadan qofood ee lamaanaha cusub labada dhanba dhibaato ayaa ka haysata ninkan oo u dhashay gobolka Texas waa Leo Yaacob ayaa u sheegay TV-ga CBS lagu magacaabo
إن هو ويليجيس ربي إن هو نقضه دكتر لكن حرفة ديسة دكتر نمو وحا هري عبشوين كيجي يميد حق ديغان كه أو أي أهاي إن قطر وكو يهي بوكان دا مركز او بدبادين لها قف دكتر عبدو نقنيو وحا لغا ربا إن هو يهي قف جيجنان قف نحاريس بدن قف فرعون يصيدو كله قف بلشادة لو ذايق كرو وحول بوان أكسن لكن إن كان إن تاسو علامات ملاحين إساقون وحاو تعالين ونقضو دكتر sida laga soo ogaaday diiwaanada laga qoray isaga oo ay heshay maxkamadda Houston. Mr. Leo Yaqub oo ay dhowr dumar ah hore u soo kala tageen dacwado fara badan laga soo gudbiyay ayaa markana waxa uu doonayaa in uu baxar dhex dhigo gabadhan lagu magacaabo Valeria oo dhakhtarad caan ka ahayd magaaladaas Houston iyo gobolkaasi Texas. Hasa ahaatee labadooduba Valeria iyo Yaqub waa la xiray iyadoo lala xiriirinayo in ay maleegayeen falal dil qorshaysana. Laba toddobaad kadib Valeria waxaa lagu sii daayay dameen waxaase ay dhimatay iyada oo isdishay kadib markii ay ka soo booday ama iska soo tuurtay dabaq dheer oo 7 biyaana ah. Waxa uu qorshaha u ahaa in subaxda xigta ay ka soo muuqato maxkamadda. Kahor dhimashadeeda Valeria waxa ay fariin muuqaal ah ay ku duubtay iPad-keeda iyadoo ka sheekeynaysa nooca dhibaatooyinka ay soo martay. Waxay kaloo ay fariinteeda ku dartay in ay aad ugu xun tahay waxyaabaha ay ku dhaqaaqday iyo isku dayga dilka ninkeedii ama saaxiibkeedii hore ay isku dayday. Yaquub ayaa isna wareysi laga qaaday xabsiga dhexdiisa waxa uu ku dafiray in uu wax lug ah ku lahaa isdilka Valeria waa gabadhii isdishay ee sheekada dhanba ay ku socotay. Isagoo leh taasi waxay ahayd go'aan ay iyada kaligeed qaadatay wuxuuna maxkamadda ka codsaday in uu xabsiga ka baxo in uu si uu uga qayb galo aaska Valeria. Laakiin maxkamaddu way ka diiday garsooraha ayaa go'aan ku gaaray in aan la sii deynin. Hadaba sheekadan waxay ka soo bilaabatay dhakhtaradii Valeria ahayd oo ninkeedii hore dagaal maxkamadeed labadoodu dhex yeelay. Haddana saasay tahay Yaquub ayaa soo kala dhex galay ama Leon Yaquub ninka lagu magacaabo oo ahaa nin aad u dhibaato badan oo haween fara badan hore u soo dhibaateeyay maxkamaddana ay ka yeeleen dacwado fara badan oo dhan walbaba laga haystay. Ugu dambeyntiina Valeria ayuu sababteeda naqday ayaa la dhihi karaa dilkeeda sababtoo ah waxa uu dushu u saaray ama niyadeeda fikraddeeda uu ku soo riday in ninkeedii hore ama saaxiibkeedii hore ee dacwada u dhaxaysa in la dilo. Macnaha sheekadu waa dareemi kartaa waxa uu rabo kalay gabar kale oo isna hore u kala tageen oo dacwad ku haysay in iyaduna la dilo. Macnaha waa laba qofood oo dambiilayaal noqotay laakiin ugu dambeyntii Valeria way dhimatay Leon Yaquubna waxa waaye xabsiga ayuu ku jiraa ilaa iminka lama xukumin wax lagu xukumi doonana kulay ma ogi laakiin asagu waa u diiday inuu la kulahaa isdilka Valeria ay isdishay. Sheekada maanta intaas ayaan ku soo koobayaa in yaroo gaaban oo aad fahanteen inay tahay ayaan rajaynayaa. Barnaamijyo kalena kulay channelkan waa soo gelinaa kulay maahan keliya dilaaga qarsoon challengeyo funny vlogyo waxyaaba caynkaasa annagoo mar walbaba isku dayeyno in qof walbaba doq gooniya ee fikrad gooniya ayuu leeyahay in aan qancino. Marka ku mahadsantihiin idinkana waxaad nagu taageertaan subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ka. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta waa saaxiibkiin maxamed yuun biyood kaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo.